madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo saraakiisha ciidamada ayaa waxa ay booqdeen isbitaalka madiina ee magaalada muqdisho kaasoo la keenay qaar ka mid a dhaawacyada dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii ka dhacay shalayto degmada madiina ee magaalada muqdisho. madaxweyne farmaajo ayaa kormeerkiisa mid ugu qaabilay dhaawacyada, waxaana uu alla uga baryay in ilaahay caafimaad degdega uu siiyo. isla gudaha cisbitaalka mar uu kula hadlayay saxaafadda, madaxweyne farmaajo ayuu mar kale ku celiyey baaq uu horay wakhtigiisii doorashada u soo jeediyey oo ahaa ciddii soo sheegtaa gaari walxaha qarxa ay ka buuxaan oo la doonayo in lagu laayo dad masaakiina oo soomaaliyeed, in dowladiisu ay u ballanqaadayso lacag gaaraysa boqol kun oo doolarka Mareykanka. waxaana sidoo kale iyana munaasabadaasi ka hadlay taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka soomaaliyeed General Gafu, oo isna sheegay in dhankoodu ay u ballanqaadayaan 10,000 oo dollar inay siinayaan qofkii soo qabta qof bistoolad ku hubaysan oo doonaya inuu dad dilo. sidoo kale waxa uu 5,000 oo dollar ugu yaboohay qofkii soo sheega qofkii bistoolad wata ee doonaya inuu qof khaarijiyo markaana ay qabtaan ciidanka nabad sugidda. qofka noo soo sheega informationka ama nasoo wacyigeliya noo sheega meeshay wax ka jiraan iyo baabuurtaas, waxaan u ballan qaadayaa haddaad maqlaysaan 100,000 oo dollar baabuurkii naloo sheego inuu wado qarax, maxaa yeele waxaan rabnaa inaan badbaadino shacabkan soomaaliyeed oo dhibaataysan. qof walba oo information noo keena oo noo keena baabuurtaas qarxayo qarxa wada intuusan qarxin, waxaan ballan qaadayaa inaan siino abaalgud. abaalgudkaasaan sheegay inaan siino qofkaasna ilaahay ajirna waa ka siin, maxaa yeele wuxuu badbaadinayaa dadkiisii oo la laynayo iyuu badbaadinayaa. shacabkana waxaan ka rabnaa inay noo sheegaan wax alla wixii macluumaad information ah, haddii dadkaas hororka ah ee la degan yihiin iyo hadday yaqaanaan inay noo soo sheegaan. laamaha amniga ah waxaan ka codsanayaa inay feejignaadaan, hawshaanna u istaagaan si ummadooda iyo shacabkooda ay u badbaadiyaan. waa mahadsantahay. بسم الله الرحمن الرحيم مدر مدحونا مهد سنتاي دادال ديرادها لسو سميهي شعب كون آدي هدى نولا شقيان تليفونا فوران ليد هادو سيال سيال هال ساعد والبيسو وحكران بيسو شيكران اف الله لقفكي كوة دادك بسطول دارين كو ديلا سواقبتو أنبا كان طبان كون الدرول لي أساقي بسطول دسو كانو هدو سوا شاقنا شكرو لي أن سواقبان نانك مركوا مهد سنتين تسامحين كو درلا